dad shacabka hadlay way ku dhayn oo jamaan aan ka sanaa foto maxay tahay booliska ee madaxa ama kale oo soo gudbo inteeri matiga oo aan loo dhigin janaa booliska ku raabin inta taa tema adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaada dahabshee hadaba macmil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida